taas adi kiintaal waan walis arag doon waan meeliyadeer ka dhaaday la igaada doontaad. Asaga oo beertiisi jooga lagu tagay oo lagu dilay dadkii kaleoo dhallinyarada ahaa oo ayagana dilalkan soo gaareen ayagana ilaahay aan u naxariisto oo ka tirsan ciidamada gaar ahaan ciidanka SMA, waxaan leenahay haddaa ummadda iyo shacabka ah kula soo noqoteen dhibka, intaan ka badan cid in ku fiirsan doonto ma jirto. Sida waan amarnaba ku bixinay, waanaba soo qabanayaa insha allaahu. Saan jecel nahayn hadda howlgalkooda lagu jiraa oo waa la soo qabanaya, gacantaa lagu soo dhigi doonaa, waa la keenayaa oo dadkaas dilay intay rabaan ha noqdeen waxay rabaan ha ahaadeen waa la yaqaanaa, waa la garanaya, qof qarsoon ma jiro. Kulli waa in la soo qabto, maxkamadda la keenaa. kulanto fayla dadkana fiirsada hayaana aragahaya ka dhawaada barnaamijkii baadare voice inay ku baratay anti una hawada si marsiina markasto ee walaagay u koosub deegaanada koonfur galbeed ee Soomaaliya. May faday intii ana ku edday mis maaragtay in sheeg ala hadal la liyaab oo maaragtay lid iska isku horkooyaan oo labaatay farti saac la hadafay ana aragay intii bara bulshada iyo maaragtay in sheeg ada maamulka ee taftaagalooy ee maaragtay xarunta magaalada Baydhabo iyo hakuubo bahay mise hakuweeray iyo saas oo kale xilbanaan iyo na ku jeedaan deegaanada galmudug ee maaragtay in sheeg ada ee Soomaaliya. Okay, may faday qodobkan koro intii aanu ku dowaha oo aan eeto oo aan su'aal oo eeto ana fadaw intii aan su'aal warsab abda asis lafta garan maddu us maaragtay hal sano ku damba oo dadkii us invitation ka andersaday on ku kooyo waayen leeyahay xasuusaday intii us ku dowaha mise maaragtay in sheegada dad reer koonfur galbeed ee li kaleey maaragtay in sheegada galmudug idiidan ku xumo waqti dheer ay intii us ku dowaha usii maaragtay lugano hay usi maaragtay na majahabiyay usi beendad aan sheegay usi gudiyad aan saaray lahay gudi xilwaani wasiiri iyo maaragtay malaaq oo us maamul day ku tirsan soo soo sheegay iyo us aan hal saaray aan diray laaluusha lahasiya isku shibaran hanagadana gudi bahayna holba kama qanaana madu hanagadayn oo maaragtay in sheegad bulshada tiitoon tii hor fadhayda ma inay sheegu waayeen intii holyo kama qanaayeen oo lan hel saaray dadkii meel la kasoo qeyntii maaragtay la haska khilaafi maya intii beesa gaaday maya intii laalush lahasi may wal kat inka sheegu waayeen war ida ku sheenana maya laakin last minute madda xafladdi lan kooy waay intii us meelaha siru ma us era reer galmuduga dadka leey eed iyadan ku xuma tan kaas madana ku gudubo war ajuus tiri aalaq bilaawale xasuuq galmudug siyeed gofliki dili number 1 intiyada ninka sheegmo unii ba oga maaragtay 24% qayli hayna hanasay sheek haani ada baydabaada kasuuqdi may ku sheegas galmudug wadad la kasuuqdi adi ba baydabaal kasuuqday ma at walaad meel ka roog ma at walaad xalay maaragtay libood boodasi ma ah xaflad ma hayna taas xafladaasay dadki seedanba maalmo in kadan booye may baragay wadaadada oo maaragtay in sheegad Soomaali lamlamay iska dhigayeen oo leey maaragtay hebel hebel warido hebel hebel kanaga hebel antaro hafladda aan may ballaha aneena fadwada ma booshara ku bati laada sahih wa may seen haysan lan ala lanki hafladdi abda asis lafta garan halay baydabo ku diyaasi ku qiib galay mise ku qudbay mise habshan